السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإنسلام إياه دمان والله سوماليات إحل كان إيقاد داون إياه ميل والباو أجوبتان يسي والبوديم غليسان باه وإنسو السلام إياه وحندون يا مغال كان نانكاها اللو نور أرهمود أكرد دون محمد كوركاها اللي دونا عادي كتاقنيد قبل كوريحي سومالي قلبيد ودد بواوين وديالة يو حقار دا أي كاحد لين يو باقي دو ديو عدون إياه إنا المركة عبال عن كومنتي قريو وعن هذا لك إرهدو وعن قلو دون إياه inaan ka hadlo arrimo ku saabsan gobolka Gedo waxaan kala finally aan ka hadli doonaa ee the national id ga la sameeyay waa maxay ajendaha laga leeyahay waxaan doonayaa inaan arintaasi aydana aan ka hadlo soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan isii walba aad ii maqleysanba hadii aan balka ku bilaabo arinta ka taagan ee gobolka Gedo waxaan doonayaa inaan ba halkan su'aal maanta aan ka weydiyo nimankii Axmed Madobe hor ordayay ومدوينكي لسو دافاي او دان اومد دوني ان احمد مدوبة هوس جيان او اينو لحاين ورکا چوغا واحاد کو عياري سان مانا قونا ايا واحاد کو گولي سان ايسان چوچي ايا رابلان سؤال ويديو او اه قدون كي ادشيغ ايسان قبل كده انو كو جرارتا مكا سارتين قدا قدون سان ميلو حلو مريا مالي وا قدون سان تايرتا عرنتي وا اينو ويديو مكا سارتين مشاريع ادشيغ ايسان اكسبايدن كي ايماني سي برواقا دا حايد سي ممكن تن قبل كجدو قعنتي نسم حاسو قاري وسؤال كلو ربنا دين ويديو وحمر كلو الله عرمات بقى موجودة إسا إن ويل مرن لعير سري يي إسلام ركاسنا أمضوا أبو ذا أركي سيف وباش عمك ميا لنا إيه أمضوا نيا له لي أمن جد يا لو عيارم أيو نمد بدن كد جيني ما أنت إسا حاسة تارهير جدو إس كده أري مشاريع حلان إيه قبل كجدو قيبتي أمن جا هيد اللي سكو هلين كريه ما أنت لوك اللي مر لأي نعم دعوة الله يرهدو برد حاو لو dolow iyo ilaa gateway-ne wadarkaysin in dhulki minal ugu aasayo in ay alshaab soo galayaan ee qaraxya ka sameeyay muddooyinkii ugu dambeeyay runtii amnigeeda qalqal weyn ayaa ku yimaaday saraakiishii ka shaqeynaysay amniga ee gobolkan qalatay ee la yaqaanay oo shaqadooda runtii ay umadu ay jecelaysatay mid mid baa loo laayay anagoo daawanayna cid wax ka qabatay iyo cid ka hadashay iska daaya xataa reer Gedo baraarug uma isan qalin artaas waxaa markaa runtii muuqata in gobolkaasi xaaladda uu ku sugan yahay ee qatar tahay waxa ku iman kara mustaqbalka dhow ee soo socdaana ay ka sii qatar badnaan doonto hadii aan markaasi ay ummada degan aysan kicin oo aysan wax iska bedelin waan arki jiray qof laga adkaaday inta lagu soo duulay oo ciidan ahaanta looga adkaaday la qabsaday adduunyada aad baa looga arki jiray waan iska caadi rag waa kala adkaada waxaan kaloo arki jirnay nin deegaanka talinaya oo madax ka ah markaasi inta heshiis qaatay qolo leh shiyay waxna ka tanaasulay waxna la siiyayna waan arki jirnaa waxaase inagu cusub oo runtii aanan waligay aanan horey u arag maamulkii gobolkan ka talinayay saddex sano ee la soo dhaafay inta uu maal lacag gobolkii ku wareejiyay raggii ay la dagaashanayeen oo saddex sano ay warbaahinta iyo afka iyo qaab walba ula dagaalayeen inta gobolkoodii ku wareejiyay ka bacdina guri yar oo ku yaala magaalada Muqdisho isku soo xiray sidii dameerihii loo dhigay iyo qaad halkaas kaga qayliyay aw gudoomiyihii cajeh maxaad ku bedelatay gobolkii xagee maanta aad joogtaa waa su'aal asaga iyo bodyguardkiisii cawr ninkii la oran jiray xagee jira xaaba maanta iska fadhiyaan qaad baa loo qaaday xagee iska fadhiyaan xoolo mehrin xil mehrin dhaqaale mehrin gobolkoodii gacanta ka bixiyeen niman lagu soo duulay oo la qabsaday ma noqono laga adkaaday rag waa laga adkaan jiray niman gobolkoodii hadday bixiyeen ayaa wax ku bedeshay la taaban karo maanta namaya waa arrin marka siyaasadda Soomaaliya ku cusub waana waligay arag inaan laga adkaanin waxaan aan qaadan inuu masiirkiisii inta nin ku wareejiyo ka bacdina uu qaad iska fariisto waa arrin la yaab leh weeye waxaa kaloo la yaab leh anuu waligay maarag sargaal loo dabaaldegayo sargaalka hadda loo haysto inuu wax abaabulay oo xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisu ay ku eedeeyeen maxaa la yiraahdaa inuu qaraxyada ka dambeeyo waa ninkii luuq looga dabaaldegayay iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo daawo looga dabaaldegayay weye anagu maarag sargaal loo magacaabay xil loo dabaaldegayo weligay maarag markaysa wiilkii luuq ka qaylinayay ee guddoomiyaha luuq sheeganayay ay dhaha cadeynayay lahaa tareen baan saarannahay maanta bal hala weydiiyo isaguna tareenkii uu saarnaa halka uu ku dambeeyay isaguna hala weydiiyo waxaa oo dhan marka waxay muujinaysaa in weel maran markaasi lagu gambiyey dadku ay wada arkayeen warka jooga aynu lahayn maantana ay dhex taagan yihiin waxaan rabaa inaan reer Gedo hal arrin aan u sheego intaaga dhan way sameeyeen laakiin hal arrin baan u sheegaya inay maqlaan iyo inaysan maqlinna kulli waa ugaaray way qaadan doonaan dadkooda garadka waxaan rabaa inaan idiraahdo sideedaba dad walba oo meel degan dad baxiniyo ah Gedo aad degnaataan rabbad ku degnaydeen tusaale hadda Puntland maamulka la yiraahdo
maalinka ay joogto wariyaha dagaalamay kariya in difaaci kariya mudug baa loo qeyldaamiya ragal muqdisho jooga ee unuka askar ku haya maalinka yaaban galguud bay u qeyldaansada warno imaadana soo gaaray yiraahdan adun kura cid aad meesha ku daganeeyeen madaxweynada ku daganeeyeen waa ragal galguudka iman jiray ee qaraabada ahaydeen maray xaalay ilmaad yar u yarto kaalayn xoreey oo al shabaabka iyey balaayada nagu soo duushay oo raganaga laaynaya iskaba dul qaadi karnay kaaliya naga dul qaada ah waxa xishoonina taariikhda anigu intii aan u soo joogay 3 ilaa 4 jeer baan u soo joogay oo gobolka gedo uu qalqal galay oo galguud halka yimaaday ay badbaadiyeen maanta raayiga wad ku caasiyana u yartay madaxa kaaliya badbaadiyada mid waa markii 1991 ay USA intii ku soo duushay gobolka ay cidna la dagaalamay ay balaxa u fariisatay ragii ka kiciyay ee ku dhintay ee awood ugu badan lahaa inkastoo rag badan reer gedaan ay la socdeen niman galguud ka yimaaday iyo bare adan shiray rag la socday ahaayeen markii kale oo ka dambeeyay 1988 idin qabsadeen itixaadka iyo kooxii xaq jirka ahna raggii idin badbaadiyay oo hubka ka soo qaatay Itoobiya niman reer galguud ah ay ahaayeen iyo saraakiishii Allaah u naxariistay oo qaliif maax hoggaaminayay ay ahaayeen markii wiilashii lagu laayay Kismaayo oo aad Morgan iyo nimanka reer Puntland iyo Majeerteenad si qoofteenna raggii Kismaayo gacanta ku dhigay dagaalka galay niman galguud ka yimaaday ay ahaayeen maantana u yartay kaalayna badbaadiyay dhah nimba nimba ku tiirsan yahay ninkaaga ha ka tagaan in baad oranlaadi inta sadan lahayd waxaan rabaa inaan ka hadlo culadda ka socota gobolka qorxay ee Soomaali Galbeed runtii waxaan bogaadinayaa qaranaanta badneed oo aynu sameeynay inay odayaal iyo wax garad badan oo Soomaaliyeed khaasatan daarad ay ka jawaabeen kana falciliyeen kana digeen aad baan uga mahadcelinayaa waxaan markii hore doonayaa halkaan oo magmad celiyo maamulka SSC iyo wax garadkooda iyo xilibanadooda oo runtii ku baaqay arinta in la dajiyo iyo hadii loo baahdo inay iimaanayaan oo hawshaasi ay galayaan waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo boqor burhaan oo asaguna saacadii la soo dhaafay ka hadlay ka tacsideeyay meesha ka dhacay kana digay dadka walaalaha ah ee meesha ku dagaalamaya in culadooda marka la sii huriyo waa baaqay waa weyn waana baaqay runtii wanaagsan waana oo magmad celinayo labada dhinacba waxaan oran lahaa boqor burhaan iyo garaadada sool ilmada rayaal oo hawsha gala markaysan waxaan muuqata awl shifooyin hoose ayaa hawsha dambareysay hadda magac marreexaan iyo magac waadan bay maraysa waxaadna moodaa inay ka sii yara darayso saraakiil iyo niman laga soo diray iyo meesha new police sida ay u dhaqmayaan iyo xogaha dambe oo laga helay ma doonayo inaan hoos ugu dhacdhaco ma aha arrin wanaagsan hajaan laha marka bal in waxa la yiraahdaa hawsha la galo dhex fariista uriba garaad jaamac garaad cali iyo boqor burhaan waxaan oran lahaa ama taga ama baaqiyo mataqaana dad u dira ama jigjigaya caabud taga meesha tagaysanba laakiin dadka hala dhex galo colaadan hala dami nimanka dhalinyarada ah ee warbaahinta iyo facebookyada beenta ka afuufaya oo new police-ka soo qabta dadka kul ah waxaan leeyahay harto hala dajiyo ma rabo inaan hawsha aan hoos ugu dhaadhaco dad kale haday ahaan lahaayeen commitment ka bixin lahaa hadalkaan iyo booliska dadka soo qabtaan laakiin waxaan leeyahay culadda hal dajiyo dadka walaalaha la dhexgalo inta aan loo dhaafi meeshaasi dhibaato taala yaa looga daray hadaan la xalin karin baan oran lahaa finally waxaan ka hadlayaa qorshaha la xirra national ID-ga iyo waxa xilliga ku soo aadiyay muddo badan oo aan daba taagnaa maalmihii la soo dhaafay waxaan finally aan ogaaday laba ajende ayaa loo sameynayaa horta national ID-gan xilligan wax keenay qorshaha ugu horeeya waxa weeye barnaamijkii deen cafinta ee saqiiray qayb ka mid ah weeye in la sameeyo national ID-ga waana mashruuc horay u jiray ilaa dowladdii hore maxamed farmaajo taa marka maaha wax hadda iyagu ay bilaabeen wax miiska saarnaa oo rabin in laga shaqeeyo weeye laakiin si qaldan baa looga shaqeynayaa barnaamijkii deen cafintuna waa kaad arkaysaan oo musuqmaasuq uu hadda u hareeyay oo xataa xoolihii loogu talagalay dadka masaakiinta ee barakacay maanta ito ay warbaahintii caalamka iyo cudurbaba ay sheegayso in la lunsaday oo wasiiro iyo dowladda xasan sheekh maxamuud iyo dad asaga caayiladiisa iyo familkiisa ay boobeen oo dhaqaale aad u fara badan oo boobeen ay warbaahinta caalamka maanta ay wada qorayso qorshaha labaad oo laga leeyahay waxa weeye lacag yar oo xoogaa ayaa 20 ilaa 40 milyan u dhexaysa oo loogu talagalay inay World Bank ay ku taageeraan mashruucan ayaa la doonayaa in markaasi la qaato waana sababta xilligani miiska loo soo saaray oo la isugu sasawirayo ID-yada waxaa la doonayaa in la yiraahdo 20,000, 30,000, 40,000 oo dad ah ee ID-gii qaatay oo aan sameynay waxaan doonaynaa marka budget support-kii ay World Bank ay ku taageeraysay dhaqaalahan xogaar lacag tala cunay in irtka laga baxayaa la doonayaa waa arrin uu xasan caan ku yahay laga soo bilaabo dowladdii hore ilaa iyo dowladdan uu joogaba
مر والبابا حسن وحو سميا انتو دقالا كو قاتو مشروع عن لقابنين قو يلاهدا والاقابتي لعاكتين وعنا ارتلوا كبحا دمركي لو فيريو مشروعي وحو نقضا مشروع عن لسمينين ايو نقضا شاكو ويغشكي نحوق اغالا او ليلادو empty boxes ايا هاوشان عن ربا انا بالي انير او قدرو افرتي سنة او حسن شاق محمود او خرق وشوغي ايا بحاجر مشاريع يبضان او ليروا لسمي حاكم دها عيداما ليروا لديوان قليا صوماليات او حلو قادن جري مشارعات او ترابضا بلو قادن جري دولة دياسان كدن بيسي مركي ايتماداي او ليروا بل عيداما دي قلقو دي بنانك على صوديقو تركوب كو دي حلاكيانو وحالا وحي الله شاقي عيدان كي او لوو قري بوغاق يو كمبيوترا سيدا لا شاقي جري او العقل لغو علي جري مكي دب لو باري وحالي وغادي نسحوكي جري نمان سراكيلة ايا نبات دور كم بانها يستا انتا العقا هلا يوسيو العقا شاق عانتا لغا سين جري ايا كان علي جري ماركيسا وحي نقطة مركا اي دولد دي كدب بيسي محمد فرماجو اي دب انتا او لابطي اي وحي يوردان مركا اي لا صواب اللابي مركا انتي بوكس مكتاقي عيدان كاموسن تاقين وعشاقدي او ان لقابنين لكن لغا بان شاقي dadkii in caawinay loo sheegay in la qabto aan la qabannin way marka waa empty box meesha talaad digay laga tagay waan waxba ku jirin markay la furan waxba kuma jira wasaarado ayaa la yiri dalka way ka jiraan laakiin xataa wasaaraduhu ma aysan lahayn xafiisyo shaqada ugu horeysa madaxweynuhu qabanayaa waa inuu magacaabo ra'iisul wasaare xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif ba uu yiraa ilaa ay tobaan ra'iisul wasaare magacaabeen mid ka mid ah isma weydiinin war ra'iisul wasaaraha aad magacaabaysa xagee ku shaqeynaya xafiis ma leeyahay uu ku shaqeeyo ما هي في الصومال بحد جنا دولة دي فرماجو أيها السامي سي إن بالحفيز كا رئيس الوزراء يمدح وينها بالله ما يرضوا كل كل الدول لقى بيجو وعلى وجه الوزارة ده ودلك كتير معلق ومي مسرع وزارة ما يسان لحين وزارة الدفاع مش شقينين مدهر ما دي بده مشرنين وها مشرن إلا يطور يتهم وزارة بدولة الإسلام وهاي نقطة مركة إن دولة نمد يدن بيسك الغصب باللعبه فرم إيه الغصب باللعبه نقطة لكن أول ما هي وشرن باي empty box بيوشرن وها ماشي مشرنين باي مقع بل وزير عن لحين وزارة عن لحين حقوق قبانية رئيس وزارة عن لحين حفيز يملو الدقيم حقوق قبانية ما كيسا إذا أن ديوان قشنين وأن سيستم لحين وأن لوغين وأن مشاركي سمال سارنين معيدا با ما يبا ما كيسا حسن مركا هذا شاقضة وكوشنا مركو حاوي امتي بوكسيدي وحرق وكتغي ولا بوحيي هذا انتو امتي قرأيو هذا انو كوكال تو امتي هذا المشوق لغو markaysa xeel aad ku shaqeynay markuu waxa weeye in la yiraahdo umadiba la diiwaan geli ID ba la sameeyay mashruuc lagu qaato World Bank laga qaato ka bacdina hadhow dawladda ka dambaysa markii la fiiriyo la yiraahdo bal ID gi umada la diiwaan geli hala fiiriyo meeqof la diiwaan geli la arko in cid la diiwaan gelin ka bacdi mashruuci lacagta lagu qaban lahaa ragba already hore u qaato waa aragtida iyo siyaasada uu Xasan ka shaqeeyay waa inta waa inuu umada uu meel u dhigaa shaqo aan la dhihin waa la qabtay laakiin by name la qabtay مشروعي اللي قاطي العقد اللي عوني فايل بان نميلا ديو هادو بركي ديب لو فور لا فيري انا وحبا يسا كتير بوحا نا فيك فيك نوسا ايه ماركيسا انتا سان كسو كوبا يا ومدانا لها بدباديو دولد ما ايه هاي ستو لا يمن اوي دينا يا دولد وحكا بدشا لما تضع امدا ايه دالك امركا كتيرتا انتا سان كسو كوبا يا انتا ديب سان سوال الله بنا عندك انتا سان نبادينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته